bilku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro kombeelka fura oo daawo wararkii u dambeeyey sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuud iyo xildhibaan cusub loo si cajiiba uga hadlay safarka madaxweyne farmaajo ee magaalada hargeysa islamarkaasina dhaliil xoogan u jeediyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha uu talada ku wareejiyey ee farmaajo islamarkaasina sheegay xilligii badda si kastaba ahaatee qodobkaasi qodobka dambe ayaan ka dhigi doonaa daawadeel hase ahaatee qodobo kale oo xasaasi ayaa kuwada hadleen xisbiyada oo soo hadlay afkana soo furtay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif siid axmed iyo siyaasi kale oo siyaasiyiin kale oo ka wada tirsan madasha xisbiyada qaran oo maanta warbaahinta kala hadlay magaalada muqdisho ayaa si guud uga hadlay arrimaha siyaasadda dalka islamarkaasina aada u dhaliilay madaxweyne farmaajo ugu horeyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhaliilay sida ay dowladda u hogaaminayso u hogaaminayo madaxweyne farmaajo oo u wajahayso wadahadallada ay soo xerogelinta walaalaha rego ee gobolka waqooyi ee reer soomaalina islamarkaasina ay tahay mid si xun loola taliyey farmaajo xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobollada koonfurta iyo waqooyiga soomaaliya ay soo jiidamaysay muddo 30 sano ah aysan maanta suuragal ahayn in madaxweyne farmaajo uu saaran diyaarad uu wato abiy axmed uu soo xalliyo dabashada somalilan taasina ay macquul ahayn soomaalilan arrinteedu waxay soo taagnayd 30 sano ee dalka burbursanaa waxaa soo kala gaareen inta ay xalli waayeen anigoo wuxuu yidhi anigoo nin kale diyaaraddiisa saaran ayaan tagaa soo xalinaa xaajo suurtagal ah ma ahan taasina cidda madaxweynaha kula talisay garan maayo laakiin la taliyaasha madaxweyne farmaajo ayayba maanta afgaartoodu bannaanka taal oo leh qaa'inul wadan waaye dadka kala gooyeen in la ciqaabo waaye iyo mid yidhaah wixii dadkaasi ku dhacay sax bay ahaayeen maanta dadka madaxweynaha dhinacyada ka fadhiya oo la taliya waa kuwaas ayuu yidhi madaxweynihii talada ku wareejiyey madaxweyne farmaajo si kastaba ahaatee waxa uu ula jeedaa farmaajo kuwa la talinaya ayaaba aaminsan qof kastoo kasoo horjeeda inay yidhaahdaan qaacinul wadan waaye iyo somalilan waa ku fiicneed ina sidaa loo xasuuqo ayay ula jeedaan ayuu yidhi kuwaas ayaa maanta madaxweyne farmaajo la taliyaal ah garbihiisan fadhiyo sidoo kale madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ahayd sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in marka hore ay habooneyd in somalilan lagala hadlo tabashooyinka iyo xalka loo socdo mustaqbalka balse arrintan isweydiinta mudan ay tahay waxa dowladda dariska loo dhexgeliyey arrintani taasina ay tahay qalad ayuu yidhi sheekh shariif ayaa su'aalo ka keenay waxay madaxweyne farmaajo uu ka aaminsan yahay qadiyadaha ma waxa uu aaminsan yahay ayuu yidhi dowladdii hore in ay ku saxneed arrintan gobollada waqooyi oo ay qaranka isku celinaysay mise waxa uu aaminsan yahay in qalad dhacay mowqifkiisa ha noo caddeeyo ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran islamarkaasina maanta ka hadlay dhinaca kale shariif sheekh axmed ayaa arrinta isdhexgalka ee geeska afrika ku dhaliilay hal arrintaas oo ah in dalka gudihiisa uu hadda kale xiran yahay oo maamul goboleedyada qaar deegaanadooda aysan tegi karin madaxda hogaamisa dowladda dhexe ayuu yidhi taasina ay tahay dalkii soomaaliya ayaa kale xiran markaasaa waxaa la leeyahay geeska afrika ayaan isku furaynaa arrinta isdhexgalka ee dalalka dariska nala ah way fiican tahay oo dana ayaa kala leenahay iyagoona dan ayay naga leeyihiin laakiin su'aasha waxay tahay diyaar ma u nahay oo marxaladihii aan wax kula qabsan lahaynay ma joogna haddii aad dariska aad iyadoo reerku kaa daba qaylinayaan ayuu yidhi ma jirto sabab aad horay u sii socoto oo waa inaad guriga xallisaa balse gurigaaga oo xal u baahan haddaad qof u orodo waxay kaliftaa intaas oo heshiis lasoo galay hal heshiis aan lahaayna uusan jirin ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina ku dhaliilay safarada madaxweyne farmaajo ee geeska afrika dhanka kale xildhibaan cabdulaahi cusublo oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in xalay markii loo sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka hadli doono xafladii lagu soo xiri lahaa kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka dalka ay ka sugayeen inuu kalfadhigaasi waxa uu ka damacsan yahay in mowqifkiisa ku aadan sidii loo soo xerogelin lahaa somalilan balse uu islowsiiyey oo ay nasiib darro ahayd in uusan soo hadal qaadin arrintii masiiriga ahayd ayuu yidhi sidoo kale xildhibaan cusub leh waxa uu soo dhaweeyey sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xalay saxiixay madaxweyne farmaajo balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda uu hogaamiyo ay u muuqato mid aan ogolayn in ay hogaansato sharciga islamarkaasina gebi ahaanba ay tahay mid dastuurka dalka u yaallo ku dumanayso si kastaba ahaatee mucaaradka ayaa jawaabo culus ka bixiyey hadalladii madaxweyne farmaajo xalay islamarkaasina si weyn u dhaliilay
dhinaca kale safiirka soomaaliya ee suudaan iyo la taliyaha koowaad ee loogu yeeray muqdisho kadib markii ay isfeereen isla markaasina dagaal xooggan ay isku qaadeen labadaasi shaqsi warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa muqdisho loogu yeeray safiirka soomaaliya ee suudaan maxamed isaaq ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda cusmaan axmed maxamed isla markaasina la sheegay halkaasi ay isku feereen qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri iyadoo la tixraacaya arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaaraya safaaradda aad mas-uulka ka tihiin una dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad ayaa waxaa idinku wargelinaynaa in aad dalka ku soo laabataan muddo dhan 4 maalmood oo ka bilaabanaysa 21-ka oo maanta ahayd kuna eg 25-ka bishan ee 2020-ka haddaba waxaa si xushmad ku jirta la idinku codsanayaa inaad dhowrtaan ujeeddada kor ku xusan kuna timaadaan waqtiga la idin tilmaamay gudihiisa ayaa la yidhi warbaahinta ayaa ogaatay in dagaalka gacanka hadalka ahi u dhexeeyo safiirka maxamed isaaq iyo la taliyaha koowaad cumar axmed oo loo yaqaano cusmaan dheere 20-kii bishan islamarkaasina halkaasi ay feer balaqas kaga dhigeen wararka ayaa sheegaya in safiirka iyo la taliyaha koowaad uu maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey khilaaf dhanka shaqada safaaradda ah oo muddo soo socday kaasi oo ugu dambeyntii sababtay inay isfeeraan islamarkaasi dhulka isdhigaan qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in inta danjiraha uu ka maqan yahay safaaradda uu shaqada sii wadi doono mudane axmed ismaaciil xuseen la taliyaha labaad ee safaaradda islamarkaasina warqadaasi waarinka ah loo soo saaray halkani si kastaba ahaatee halkaa naga soconaysa calansiida media taasi ayaa la yiri waa shaqsiyaadkii ugu dambiyada xumaa islamarkaasina dalka dibaddiisa ku galay ayagoo madala dal dhan islamarkaasina dal shisheeye joogo dhinaca kale amar cusub oo lagu soo rogay dalada waxbarashada iyo iskuulada dalka ayaa iminka soo baxday waraaqada wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda soomaaliya ayaa soo saartay arrimo ku socda dalada waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka ayaa yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilligani wixii ka dambeeya ay soo saareen nidaamka waxbarasho oo ay guud ahaan dugsiyada dalku xogta ku soo gudbinayaan online database ayaa la yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa sidatan u qornay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxay la socodsiinayaan dhammaan bahda waxbarashada oo ay ugu horeyso dalada waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarashada dalka ayaa la yidhi in wasaaraddu ay soo saarto nidaamka waxbarasho oo ay guud ahaan dugsiyada dalka xogta ku soo gudbiyaan online database ayaa la yidhi sidoo kale nidaamka waxaa ku wada shaqayn doono bahda waxbarashada guud ahaan wasaaradda guud ahaan waxay joojisay in dugsiyada laga soo qaado warqado ama foomam arday leedahay oo sanadii tagay la isticmaali jiray islamarkaasina hadda kadib a waraaqaha online lagu soo diri doono wasaaradda dalada waxay ka sugaysaa tix ama liis arday oo shaabadaysan oo dugsiga u xiran ayaa la yidhi waxaa nidaamkan lagu bilaabi doonaa gobolka banaadir oo ilaa iyo hadda 75% dugsiyadu ay si wanaagsan u wadaan shaqada ayaa la yidhi fiiro gaar ah ma jiri doono hal arday iyo hal dugsi oo ka maqnaan doono nidaamka cusub keliya dugsiyada ayaa kala horreeya ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee taasi ayaa dad badan bogaadiyeen maadaama wasaaraddu iminka ay wixii dhammaa ka dhigayso sida caalamka islamarkaasina waxbarashada laga dhigayo ama dugsiyada ay kusoo gudbi doonaan ardayda imtixaanka laga qaaday in ay online kusoo gudbiyaan islamarkaasina wasaaradda halkaasi ay kala baxdo halkii awal waraaqo lagu soo qaadi jiray boorsooyin islamarkaasina loola soo dhoofi jiray magaalada muqdisho ayaa iminka daaqada ka bixayso halkaa naga daawanaysaan waa calansiida media fadlan qodobo kale oo xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan nala joog.